waxaan isugu imaannay oo aan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno dhacdo shalay dhacday. Dhacdadaasna ma aha shalay keliya inay bilaabatay, waa dhacdo mar labaad soo noqotay. Waxaa hadda ka hor sidaad la socotaan deegaanka degmada Wadajir maxaafadda Nasteexo ilaa iyo aagga siliga Ameerikaanka dhibaato loogu geystay. Hadda ka hor dadka shacabka ee meeshaas degan, dadna waa lagu dilay, dadna waa lagu dhaawacay. Shalay hadda dhacdadii oo kale soo noqotay waxaa dhacday in dareeska ciidanka boliiska loo adeegsado dadkii shacabka ahaa ee deegaankaas deganaa. Meeshaas waxaa dhacday in dad lagu dilay, dadna lagu dhaawacay. Guryihii iyo hantidii ay meesha ku lahaayeenna cagafcagaf la marsiiyey. Waxaan nasiib darro ah dhacdadaas markii ay dhacday oo aan la wadaagno xukuumadda inay yacni yiraahdeen hal nin oo shabaaba meesha lagu dilay, wax kale laguma dilin, nin shabaaba lagu dilay meesha, inay yiraahdeen oo dad badan beentaas loo sheegay. Waxaan saakay tagnay aniga iyo wasiirka amniga iyo xildhibaan Samiro isbitaalka Madiina. Waxaan shacabku xaqiijinayaa in 4 qofood oo meyda meeshaas aan ugu tagnay, 2 qofoodna horey loo duugay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago magacyada ragga meeshaas lagu dilay. Ugu horreeya marxuun Xasan Macallin Cali, meeshaasuu ku dhintay, waa la dilay. Waxaa ku xiga marxuun Maxamuud Cuntarow Shiiraar, isagana dil boliiska u geysteen oo u dhintay. Waxaa ku xigo Cabdirashiid Xasan Cusable, isagana waa la dilay. Waxaa ku xigo intaas 4 qofood aan idiin sheegay ayaa meeshaas lagu dilay. Waxaa markaati nagaga ahaa oo nala socday wasiirka amniga. Waxaan meesha ugu tagnay dad dhaawac ah oo lagu katiinadeeyey sariirtii ay jiifeen. Waxaan meesha ku soo aragnay in yacni jidkii dhulkii dadkii ay deganaayeen masaakiinta ahaa cagafcagaf la marsiiyey oo la baabi'iyey. Waxaa sameynaya waa dowladda Soomaaliyeed ama ha ahaado boliis. Booliska naftiisa waxaa waaye waa cid mas-uuliyadda u dhiibatay, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabnaa wixii meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda inay cid qaadato, cidda qaadanaysana waa iyaga. Dhibaatadan way soo noqnoqotay. Waxaa muuqato in deegaankaas la bartilmaameedsanayo, in dadka la dhibaataynayo, in meeshii la rabay dowladda hooskeeda in la harsado, in dowladnimadii lagu xadgudbaayo oo dadkii dowladdii inay ka cararaan ay bilaabeen. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan dadkii meeshaas ku geeriyooday ehelkoodii iyo deegaanka intii deganaydbu, inaan u sheegno, inaan la gubanayno, inaan raalli ka ahayn xildhibaanaha masale haddaan nahay dhibkaas meesha ka dhacay, inaan ka tacsiyadaynayna dhibkaas loo geystay, ilaa ay hadda ra-iisul wasaarahana kama tacsiyadaynin, madaxweynahana kama tacsiyadaynin. Marka waa wax laga xumaado runtii. Shacabkii iyaga la rabay inay ilaaliyaan inay maanta saas u xasuuqaan. Waxaa maanta meeshaas shalay meeshaas ka dhacay ee aan soo arkay anigoo indhahayga aan ku soo arkay waxay ahaayeen xasuuq. Wax intaas ka yar oo aan ku tilmaami kara ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dowladda inay tallaabo qaado, ciddii geysatay faldambiyeedkaasna lasoo qabto, mas-uuliyadda lagu geysayna cid mas-uuliyaddaas lagala xisaabtama. Intaasaan rabaa inaan aniga hadalkayga ku soo koobo. Waxaan rabaa inaan walaalkay xildhibaan Qoone oo isagana masala deegaankaas inuu isagana fikirkiis meeshaas ka dhiibto. Dadkii meeshaa ku geeriyooday iyo dhibkii ummadda Soomaaliyeed soo gaaray, gaar ahaan ummad dadka degan reer Nasteexo oo Soomaali dhan ka kooban, ayaan leeyahay dhibkii soo gaareen intii dhimatayna la naxariisto, inta dhaawacaana la caafiyo. Marka Soomaalidu waa in istaqaano kooban, waa dad ehel ah,
dhibka meesha ka dhacay waxa mas'uuliyadda iskala si kooban hadaan u sheego wasiirka wasaaradda amniga maxamed islaw ducaale ninka liidada iskale iyo taliyaha ciidanka booliiska muddo laga joogay 8 bilood ka hor ayaa dhibaatadan mid la mid ah ka dhacday waa la soo yimid waa la gurmaday go'aan laga gaaray arrintaas in la xalliyo xal waar in laga gaaro marka waxaa jira ajenda aniga aan la socon oo gaar ah oo laga leeyahay dadkan saddexadkan si gaar ah loogu fulinayo waxaan magaalada laga fulin dadka qaarkood waxay degan yihiin beerta daraawiisto hal kilomitr 500 kilomitr u jirto baarlamaanka soomaaliya maca dalika NGO iyo wasiiradaas iyo dadkaas leeyihiin masruufo meesha ku hayo marka waxay la tahay dowladda soomaaliyeed haddii loo sinan yahay oo dalka loo sinan yahay walaalnimada loo sinan yahay dadkaas in xuquuqdooda loo daayo xuquuqdooda in loo daayo waxa ay tirsanayaan la xalliyo dhibtii gaartayna magdhow la siiyo sida dadka kaleba loo xalliyo arrimahooda is-afgaradkii wasaaraha aan la gaarnay annagoo 8 xildhibaan ah in arrintaa la xalliyaan ku ballanay marka waxaad moodaa in ra-iisul wasaarahan uu xil iska saarin wasiirka amnigana uu ajenda gaara ka leeyahay dadkaas si gaar ah uu taagagaraynayo marka ma fahamsani aniga waxaan leeyahay intii dhimatay waxaan leenahay allah u naxariisto mas-uuliyaddaas walaalkii cabdisaaq sida uu sheegay prime ministerka iyo madaxweynaha ka sokow wax iska leh wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska soomaalida oo dhan way ogtahay ummadda meesha jogto dhan way ogtahay xildhibaanadii maanta tegeen way ogyihiin dadka meesha tegeen way ogyihiin madaxweynaha haddii dhib dhaco dhibka waa lagu bixi jiray dadka waxbaa laga qaban jiray madaxweyne farmaajo wax cusub aanu ku aqoonin ayaa hadda ka soo baxay waayo dadkan wax muraadahu ka leeyahaa iska yar ra-iisul wasaarahani wasiirkiisii iyo wasaarada golihiisa wasiirada ayaaba ku takrifalaya dadka marka madaxda qaranka la doortay waxaan leeyahay dadkaas dhibaataysan dhibka gaarka qabo ee mas-uuliyadooda lagu dhibaataynayo dadka ayaga magacaabayeen shalay ee taliyaha booliiska u magacaabeen wasiirka u magacaabeen dhibaataynayaan oo dadkii daraad 6 bilood ka hor la xiray xabsiga jiraan oo maxkamad aan la keenin oo kuwii dilay banaanka ay joogaan oo aan la soo xirin waxaan leenahay dadkaas si gaar ah ayaa xaq looga gelayaa maamulkaas wasiirka amniga iyo taliyaha booliiskani wax hoos yimaada looma sina dad gaara ayaa lagu fuliyaa awooddaas lagu agsagareeyaa lagu tijaabiyaa waxaan leenahay waa ka xunnahay wixii meesha ka dhacay waa ka xunnahay cadaalad darrada waa ka xunnahay wasiirka amniga uu ku takrifalo dadka qaarkood waa ka xunnahay in madaxweynuhu ka hadli waayo waa ka xunnahay prime minister uusan ka hadlin maalin kasta dadka aan matalina hoosteena in lagu waxyeeleyn raalli kama noqono ma ka nihin runtii aad aan uga xunnahay soomaalida meesha wax ku noqoto dhan waa u tacsiyeynaynaa gaar ahaan dadka anaga aan matalina u tacsiyeynaynaa waxaa leeyahay soomaalidu waxay tiraa ninba wixii dhibaa dheelmo annaga waxaana dhibay oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn dadkeenni si horteenna in lagu waxyeelaynaa dowladduna aynu u danqanayn ayna ka naxin haddii dhib dhaco dhib waa dhacayaa soomaalida wax waa ka dhex dhacayaan waxaa loo baahan dowladdu inay xal ka gaarto waxaan leenahay ummaddaas la barakiciyey guryahooda in loo daayaan codsanaynaa in la nabadgeliyaan codsanaynaa in waxa maanta meesha iska dhacaysan ahayn wax cadaalad ah oo loo siman yahay ummaddu dhan way u jeedaa xildhibaanadii maanta tagaa og dadka deegaankaa og meediyaha og laga leeyahay waxaan u malaynaynaa inkastoo hadda anaga aanan meeshii dhulka dadkii lahaa iyo dadkii aanan ahayn ujeedada laga leeyahay dadka in la barakiciyo ee dadka loo cabiray sida caadadaaba sida ka dhici jirta maamuladii ay samayn jireen dadka meesha degan inta la barakiciyo dadka loo cabiro ayaa ujeedadu tahay ee meel walba ee dadku ku nool yihiin waa la ogyahay dadku meel walba degan yihiin waa lagu xurmeeyaa beerta daraawiishta oo beerta faras magaalaha ayaa la degan yahay waxna ma gaaraan dadka oo wax gaaraah oo dhibaata ma jiraan waliba macdaalika waxaa lagu siiyaa in waxaa lagu siiyaa in raashina lagu siiyaa waxaa lagu siiyaa in la siiyo maxay ahayd nabadgelyaa lagu siiyaa waa la ilaaliyaa dadkan si gaar ah ayaa hal sano oo hadda lasoo dhaafay raadkooda loo hayaa ujeedaduna meesha ku dhamaanaysa waa iska garan kara qofkas waa garan kartaa dhulkaa laga doonay laga qaato cid kasta ha doonayso aada iyo aada waxaan ugu xunahay wixii meesha ka dhacay waxaan leenahay dadkaas sabir ha iska sabir allah siiyo wixii dhintay waxaa noolna magaranaysaa kolley uun xuquuqdooda way heli doonaan maalin maalmaha ka mid ah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu awalan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo telefishinka dalsan marka xiga waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho arrinka ay saaxiibaday walaalahay xildhibaanada iga horreeya ay ka hadleen anigoo ah xildhibaan cabdirasaaq xaaji axmed cabdirasaaq dheere dhulka shalay toole dhibaatada iyo musiibada ay ka dhacday ma aha dilka iyo dhaawaca hadda ay walaalahay sheegeen keliye
waxaa dhibaato weyn ay ka dhacday dhul aanan ka yareen boqolaal qoys ayaa guryahoodii iyo deegaankoodii la burburiyey mana aha markii koowaad ama labaad waxaan xasuustaa soc dhibaatadii hadda kan ka horreysay isla sanadkan awaailkiisii bishii 3-4-20-keedii in waqti aroor ah oo taqriiban bacda salaad subax oo kalenta ah inta lagu dheelmada xaafaddaas ayadoon wax digniin ah iyo wax yacni akhbaaraha horey ay ula socdeen aanay jirin in baldoosaro ay galeen oo weliba laga duubay telefishinno iyo tv-yada ii sheeg mobiladii caadiga ah laga duubay ay youtube-yada iyo meel kasta ay ku jiraan waxaa jirtay markaasi waxaa ahayd dad ku dhintay ilaa 9 ruux 12 ruux dad gaareen way ku dhaawacmeen nasiib darro xukuumadda way qiratay waxayna ogoleeday inay ay magdhow ka bixiso waxaana xasuustaa weliba subaxdii dadka intaan la duugin taliyaha booliiska waddankaa tegay jeneraal bashiir wuxuu gacantiisa ku bixiyey lacagtii ama karfanta ahayd ama qubuurta lagu bixinayay dadkii meesha ku dhintay 9 ruux ahaa waxayna ballan qaadeen arrintaas inay ay ka jawaabayaan habeenkii isla habeenkii waxaan u tagnay ra-iisul wasaaraha annagoo 10 xildhibaan ah siduu saaxibkii ka sheegay 8 xildhibaan inaan ahayn 10 baan ahayn waxaanala socotay 2 ninoo kalento xildhibaano kalenta senatariska ah wuxuu u yeeray ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka taliyaha booliiska intii markaan kulanay waxaan ku wada hadalnay waxaan u geynay report ah meeshaas dhibaato ka bacday aan ka dhacday aanu u baahannahay inaan helno guddi madax bannaan oo sameeya inquiring yacni baaris soo sameeya oo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo xaaladda meeshaas ka dhacday soo ogaado ra-iisul wasaaraha aada buu uga xumaaday annaga meesha fadhin amar uu bixiyey wuxuuna ballan qaaday madaxdii kale gobolka iyo taliyaha booliiskana horteena uu ku canaantay ballanna uu ku qaaday mar dambe inaanay dhici doonin iyo in si deg deg ah dadkii dhibaatada gaartayna deegaankoodii lagu celiyo wixii dhibaato oo kalento haystana laga xalliyo duugtii dadkaasna laga wada hadlo waxaa ka soo wareegatay taqriiban 7 bilood 8 bilood ilaa yowmana hada arrinta ma aynan dhammaanin waxaan ku warhelnay xalay toole waa berigii nafsil cilla inay dhacday oo duulaan kale dadkii lagu qaaday oo lugta la mariyey waxaana loo sheegay ilmaha inay afka ku qaateen iyo halhaleel oo loo diiday inay kala baxaan ii sheeg cafashkoodii iyo alaabooyinkoodii yarka inay kala baxaan waxaa isoo xusuusisay in arrimahaas telefishinada aan ka aragno qaabka yahuudda ay ula tacaamusho dadka islaamka ee falastiin degan waxaan xasuustaa telefishinada inayna tusaano dad gurigoodii lagu duminayo bogler iyo ay ku duminayso saa ku leedahay oo nin askari oo yahuud uu leeyahay ku jiro gurigaada ha soo bixin uu leeyahay marka maxay tahay cadowtinimada intaas dhan oo dadkii mas-uuliyiinta ahay amniga bedel maa ay dadkaasi maciin soo bidi lahaayeen u soo bixi lahaayeen oo ay badbaadin lahaayeen in saas loo gumaado aniga waxaan ku tilmaami kara ma garanayo socodkii horente dhowr 7 bilood ka hor shilkii dhacay waxaan xasuustaa waxaa ka mid ah nin muwaadin soomaaliyeed ah oo loo dilay isagoo un dadkii xabadii wixii markuu u adkaysan waa gurigiisa ka soo baxay in gaari dhishiika ah gaari baabuurta loo yaqaano cabdibilo dhishiika uu saaray yahay booliiska uu leeyahay in lagu dhuftay meesha madaxa loogaga dhuftay arrinkaasna ma aha arrin ama aan dhahayo ama meel kale ka yimiday report rasmi ah laga keenay waxaana caddeeyey isbitaal madiina oo CID markii la geeyeyna ay saxiixeen oo taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha hortooda aan koobi ka siinay arrinkan mar kale intuu soo noqdo waxaan codsanaynaa marka shacabkan soomaaliyeed waa dad muwaadiniin soomaaliyeed ee xaqooda inay helaan cadaaladdu inay sarreyso sharciga inuu sarreeyo booliis aan ahay iyo taliya booliis aan ahay meelo balan xukuma iyo waxaas inaanay soconin waxaan ugu baaqayaa hay-adaha amniga iyo guddiyada golaha shacabka arrimahaasi ku shaqada leh inay arrintaas inquiry ka sameeyaan guddiga amniga iyo arrimaha gudaha guddiga xuquuqul insaanka guddiga cadaaladda yacni guddiyada golaha shacabka arrimahaasi ku shaqada leh dadkii aanu matalaynay haddaanu nahay annaga xildhibaano qaran baan nahay manihin xildhibaano deegaan keliya manihin keliya xildhibaano qabiil waxaan codsanaynaa golaha shacabka guddiyada ku shaqada leh inay wax ka qabtaan hay-adaha amnigana ee arrintaasi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrintaasi aslan ay tahay inay jawaab ka bixiyaan waxaan u soo gudbinaynaa codsigeenna ah inay arrintaasi wax ka qabtaan oo tillaabo deg deg ah laga qaado oo dadkaas lagu wacnay waana mahadsantiin.